diyaar galowga munaasabada ciidda barakeysan ee ciidul fidrida ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa marka aad tagto waxaad si weyn loo dareemayaa ciriiriga wadooyinka, iyadoo shacabka ku nool magaalada Boorama ay ka tukaameysanayaan suuqyada magaalada Boorama. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Boorama ayaa waxa ay uga warbixiyeen telefishinka caalamiga ah ee Horyaal qaabka loogu diyaar galoobayo munaasabada ciidda barakeysan ee ciidul fidrida, waxayna sheegeen: wallahi aad bay maxay ahayd, dadku waxay u iibsanayaan, ay ugu diyaar garoobayaan ciidda farxaddeeda. Maxay ahayd soonka aad baa maxay ahayd iyo labada maxay ahayd loo iibsanayaa laba ku kala duwan yihiin. Dhaqdhaqaaqa populationka gobolka Awdal aad buu u ballaadhay, magaaladu aad bay u ballaadhatay, maxay ahayd populationkeeguna aad buu u farabatay, marka ganacsigii wuu ka sii batay intii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ciiddan iyo ciiddii hore aad buu kala population badan yihiin, waa dadkii ciiddii hore noolaa iyo dadkan imika joogaayo aad buu u kala farabadan yihiin. Waa ciid waxa weeyaan nin walba nasiibkiisu qaadayaa, hooyo nin walba nasiibkiisu qaadayaa. Taada maytu kalena ma helaysid, waa kaada wixii Ilaahay noo qorana waan cunaynaa, wixii kalena dawli waan haynaa. Maanta waa maalin barakeysan, 7-20 Ramadaan. Halkan maanta waxaan joogaa suuq weynihii magaalada Boorama, khaasatan eeriyada waxa weeyaan bacdayaasha, annagoo iibinaynaa waxa weeyaan waxyaabihii lagu ciidiyey oo ay ka mid yihiin qinaanqasha carruurta waqtiga farxadda. Waxaan leenahay Ilaahay rabaanta rabaanteeda iyo sanadkaa sanadkiisa ummadda Islaamka ah, Ilaahay ku gaarsiiyo reynrayn iyo waxa weeye wanaag. Waxa yar jirtaa dee bacdlo kale maa isagu doolarku mu naga qaaday, doolarkaa 80 buu iga qaaday, laakiin qolooyinkan dukaanada oo kale way jirtaayo shaygii waxbana ma soo degin. Doolarkiina wuu jabay, lacagtii Somaliland dee hoos baa u dhacday, laakiin waxba halkii qiimadda iyagu ay ku iibinayaan bay weli ku iibinayaan oo hoos waxba uguma jiro. Qalaanqayshani way fiican tahay, waxayna u socotaa xoog. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu na gaadhsiiyo sanadkaas sanadkeega bashbashay baraaqnaa lagu gaadhsiiyo isbedelay. Wax kale isma bedelin waa xagga maxaadani kharashaadka lacagaha doolarka dhacay oo kaashku baa kor u kacay, laakiin wax kale isbedelay ma jirto. Shukriya Cabdi Cabdillaahi, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.